بسم الله الرحمن الرحيم كسو دو بادا سوم اي تي توتورياليس ايو عشرة دي بايثنكا عشر كي كنتونات عشر كان وحن وغهد دون هدو قلت مو ان عشر رو عشر كدوين عشرة دي هوري مداما ان بايثنكي كسو براني كلاسس كي اوبجكتس كي ان فنكشنس كي وحياباس بيزيكي انت بدن عن سو براني وحن عشر كان كسو مين ان جرافيكال يوزر انترفيس عشرة دا حيك حيقنا ان عشر كان اي سيدة براعي دونان او حان سمين ان ابليكيشن يار يار اه سيدة هاد اصور كان كاركي سيدو كالي ان ان سمين ان انغو بايثن ان لايبراري يسا اديكسان ان ابليكيشن نو حان ان سمين دونان تسال آنو كال هاد ابليكيشن كان وحا او مغادر ان كلاينت فايب ايان او مغادر ان ان وحو يوزر كو يدينا كلاينت اما كاستمر اي وحو يدينا نيم فون نمبر ايميل كدبنا باتن اي ولي هي باتن كاس marka lagu dhufto ان وحو يوزر كداتدي او غدبنا ان سيستم كا سيستم كن ميل ايو كو ستور كرينا وحنو عنا سمينا ربنا marka بايثن كا اجوكتيد جرافيكال يوزر انترفيس marka اسميني سيد اما جي يو اي waxay inaga saaxiday library la yiraahdo Tkinter library. Library-gan Python ka way ku dhisan tahay. Hadii Python aad soo dagsatid uma baahnid inaad soo dejisid automatically way ku jirtaa. Kaliya waxa muhiim ah inaad import dhahdid marka aad file kaas ku qoraysid program ka. Import Tkinter library. Waxaan u qaadanaynaa marka magaca waxa u qaadanaynaa TK oo kala u qaadanaynaa. TK marka hadii aad aragtid anagoo isticmaaleyna وحن استعمالنا لايبرريغان تيكينتر لايبرري لايبرريغان محينا سيسا مركو غورة ساني دي تسو ان عدان سو قادنو tk dot انو عنو tk class dot main loop انتا ندان رنقري فير محن اركينا وحن اركينا application key اما ان file key ان او فري window year ان او فري ماشان كاركي سيد marka aan ran gareyna intaan bisan qorno oo labadan leena qornay windowgan sa u jeedid waa weynayn karnaa size kiisa waa u yar yahay een buttons ay u leeyahay een main een minimize iyo maximize iyo closing button ay u leeyahay internet title ka waxa ku qoran tk waxa windowgan ino sameeyay een waa desktop dabcan sa arkayno waxa ino sameeyay tkinter library ان ويندو غان ان لا سميهو وحا انغا ساعيداي اما وحا انغا ساعيداي كلاس كا تي كي كلاس او كميد اه تيكنتر لايبراري مين لوب كان ادمش كو اركيسيدنا وا فانكشن سيدا اد ماغان كا اركيسيد با ان مين لوب وا فانكشن مر ولبا لوبين سمينيسا اما رانغريس ميسا ايدو سيدو كلا دغيسنيسنا events ila user ku exit dhaho ama u ka baxo ama close window oo dhaho window gan ino run gareynaysa hadii function kan main loop ah meesha ka bixino and waxa ma ino run gareys maayaan run application ka dhahno sa u jidid waxa ma ino run gareys maayaan laakiin main loop ku waxina saacideysa in window gi muxuu aha running la sameeyo sa u jidid window gan in waxa ino create gareysay waa root window dabcan windowgan waxa create gareey class ka tk class tkinter library and windowgan waxa la dhaha root window ayaa la dhaha ama main window waa dhigi karta ama root window waa top level window waay waxay u dhaqmeysa ama ay noqonaysa sida container oo kale kaaso uu ku jiraayo components ka application ka sameeyneysid components ka waxyaabaha ama elements ka ama widgets ka sameeyneysid tikinta library waxay nasiisa in wax la yiraahdo widgets widgets waxa laga wadaa inta badan elements laga wadaa elements oo ka koobnaanayo in application kaaga elements ama components oo ka koobnaan karo sida tusaale ahaan oo kale button oo kale in label oo kale waxyaabahaas ayaa widgets la dhaha ila iyo 18 wax gaaraya ay nasiisa en library gan ama class kan tk na waxa uu ino qabtaa ino sameeyaa marka root window window ga marka container ka ah ee guud kaasoo markaas elements ka anaga aan ku darsaneyno ayuu ino sameeynaa
simply hadaan fududeyno waxaan dhigi karnaa root waxaan ku store gareynaynaa variable root ayaan ku store gareynaynaa maadaama uu nasiinayo root window window good container ka ama in top level window ga ah inaan ku keydino variable root inaan ku keydino sidoo kale waxaan dhigi karnaa main loop kana waxaan ugu waceynaa in root ayaan ugu waceynaa main loop ka laakin ka bixino sidaan waa sameyn karnaa oo hadda hadda ran gareyno isla sidii ayaan arkeynaa wax kale maana sameyn la soco waxaan sameeyey kaliya maadaama tk class uu nasiinayo root window ga uu nasiinayo waxaan ku store gareeyey root variable aan u bixiyey ku store gareynay root variable kan wuxuu u wacaa function kan si markaas window gaas la create gareeyey running inoogu sameyso inaga marka waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno tusaale ahaan oo kale title iska inaan ka bedelno inaan meeshaan soo bandhigi karno add client ama add customer iyo waxyaabahaas inaan soo bandhigi karno wax noocaan oo kale inaan sameyn karno qaabkan oo kale inaan sameyn karnaa rabnaa si marka aan taas u sameyno waxaan create gareynaynaa anaga classaan sameynaynaa classkaas application keenna ama anaga waxyaabaha aan sameyn doono ayuu quseeyaa ma quseeyo marka si toosa uma quseeyo ma ahan library u gaar ah maahan waa class inaga aan sameynayno wax Python u gaara maahan classkan waxaan u bixinaa magaca ah client vibe ayaa u bixinaynaa client vibe classkan marka mar walba class la create gareynayo Python ka casharadii aan classes ku soo barneynay waxa ogtahay inuu leeyahay init method oo ah constructor ka dhista ama initialization ku sameysa objectiska marka classkaas object uu create uu sameysmo ama object la create gareeyo class kan wax kala maahan waxaan rabnaa root window gan oo ah window guud ee arkaysay inaan u soo gudbino class kan kadibna aan ku darno elementiska labeliska iyo buttoniska waxyaabahaas aan ku darno si aan ugu soo gudbino class kan waxaan ugu waceynaa meeshaan waxa leenahay client vibe class ayaan u waceynaa kadibna waxaan u gudbineynaa root window ga ayaan u gudbineynaa oo meeshaan waxa ku create gareynaynaa micnaheedu waxa uu yahay object ayaan create gareynaynaa objectigaasna app ayaa u bixiyay objectigaas waxa iska leh class kan client vibe oo hadda aan sameyn doono waxaan u gudbinay root window ga una siiyay ee nasiisay class ka tk tkinter library root window gan marka aan inta u soo gudbino it means micnaheedu waxa uu yahay constructor ka class kan uu wato waa in uu aqbalaa data la soo gudbinayo variable kale meel parameter waa inuu helaa uu ku store gareysmo parameter ku waxa u bixin kartaa root hadaarad waxa u bixin kartaa window hadaarad waxa u bixin kartaa master magaca hadda u bixin kartaa hadda master ama qaadanaynaa oo root window gan ay u taagan tahay kaliya intaan marka aan soo qaadano waxaan sameyn karnaa master inaan soo qaadano master dot inaan dhaho tusaale ahaan oo kale title kina ka bedeli karno master ka micnaheedu waxa uu yahay waa root window la waay title kina ka bedeli karno oo title ka dhigi karno tusaale ahaan oo kale client vibe aan u bixi karno title kan ka dhiganayna client vibe hadda da intaan ran gareyno fiiri wax error a program keenna ma arkeyno application keys small aha oo yara ayaa la furay window ga yara window ga hadii aan weyneyno waxa arkeyna meesha title ka tk ee ku qorneed inuu hadda ku qoran yahay client vibe it means master kan waa root window ga oo aan u soo gudbinay class kan waxa ka bedelnay title ka ka bedelnay wax badan si sameyn karna maxaa kamid waxa sameyn karno waxa kamid ah master kan aan soo qaadano window ga inaan sidoo kale dhigi karno geometry function oo ina sineysa inaan wax ka bedelno size ka tusaale ahaan oo kale waxaan dhigi karnaa waxaan qaadanaynaa kasoo qaado kale 400 times 300 oo u taagan 400 oo pixel dhanka widthka ama ballaca dhanka dhererkana 300 oo pixel hadda daa fiiri sida application ka size kiisu way isu bedelaa hadda size ki waa u weynaada saa u jeedid oo waa u ka weynaada sidii hore window gan waa ka bedeli kartaa size ka oo waxa ka dhigi kartaa waxa rabtid tusaale ahaan oo kale daa 1200 kan ka dhigo kan aan 1300 ka dhiga fiiri size ka window weyn ay ino furmaa dabcan saa u jeedid window dhan ay ino furmaa shaashada dhan qabsaday window gan wuxuu ahaa size kiisa waxa ka control kartaa geometry function adigu adeegsanayo
ماستر كان الله سعه وماستر كان كسو قد بني رود كا ورود ويندو مرة والبابا انت اسو قد بني كلاس كان سيا كنترول او سمين نوح بدل او بدل نوح نو درنو انك مرك انتو حان قادرين نا افر بقل او بيكسل ان قادرين نا مرك ايو سدح بقل او بيكسل او درر كا دن كان وا ويدث كا اما بلع كان وا درر كا هيت كا سيدان مرك ان دابع نو وحن اركي نا شاشد مرك او ويندو ير او محوها ان وحكو قران كرنا مرك ادارم نوا وينين كرنا ادارم نوا بني او محوها ويرين كرنا ان هذا وحربنا تسالهان مركا ان ان استعمالنا ويجديسكا ان استعمالنا ام اليمنتيسكا سيده تسالهان وكله ليبلسكا يو ان باتانيسكا يو وحياباس يو انتريغا يو وحياباس ان استعمالنا ربنا سي ان حق او سو بدغنو ام قاب كان او نوقدو كسو قادو كله ان وحا جيرتا تيكنت لايبراري ان وحا كو جيرتا موديول كله او ليرهدو تي تي كي TTK waxa uu yahay waa in themed tikinta taaso nasiisa styling option is badan nasiisa wa library kamid ah wa module kamid ah tikinta library kaasa soo import gareynayna marka waxaan leenahay tik soo import gareynayna from tikinta library import waxa soo gelisa ama ka soo qaadata TTK library ka soo qaado TTK option is badan ku siinaysa wa arki doonta styling marka sameeyneeno elements kaas ama widgets kaas aan ku sameeyneeno ttk ayaan soo qaadana dot marka aan dhaho firi options ka waxa isoo baxay waxa la yiraahdo entry wa text boxes ka labels style buttons ka na check button frames ka waxyaabahan dhana arkeena waxa rabnaa inaan qaadano label element ama label widget kan qaadaneena label kan waxaan ku dareyna application ka main window ga ee master ka ayaan ku dareyna comma ayaan leenahay marka uu arab parameterka ugu horeeyo waa kaas wa label kan ya iska leeyahay inta lagu dari doona component kamid ah master window ga waa marka textiga marka waxaan siinayna text kaas oo ah qoraalka label kan uu wadanayo maxay tahay tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay add client ayaan u bixinayna ama add new client oo kala dhigi karnaa add new client sidaan marka aan dhaho wax ma arkayno shaashada label no ku darno ogow element wa ku darnay laakiin element kan in position kiisa la saxo waxa inaga saacideysa function kale ama method kale oo la yiraahdo pack method taaso hadii aan u wacno oo aan raacino label ka waxaan arkayna in elementigi lagu daray meesha add new client in meesha la soo saaray add new client application marka la soo saaray meesha kore inuu ku dhigan yahay arkeena wa control badan haysana styling ka dabcan waxaan sameyn karnaa padding aan sameyn karnaa ba waxaan dhigi karnaa padding is equal to tusaalano kale 5 pixel and hadda markaan fiirino inuu wax yar soo sikada arkeena space yar oo kor ka helay badinka marka spaces ayuu ku siinaa en badinkan ada condition da si sid fiir dhaxdu u soo dhawaanaa ba soo qaad mujida meesho imaaday waa qaybta dhaxda ayuu u soo dhawaadaba almost so enaga marka 5 pixel bisa aan leenahay oo waxa rabnaa kaliya meesha kor in wax yar space laga soo sikado oo macnaha badin yar u helo okay label ayaa sidaan ku sameeyney label kan options badan haysanaa tusaale ahaan oo kale een waxaan ka bedeli karnaa ba kasoo qaado kala font waxaan u gudbinaynaa saddex shay kaasoo ah font family wax la yiraahdo css ka iyo html ka baranaya ayaa yaqaana font family font size ka font weight ka nooca ay tahay fontida ayaa sheegi karnaa een font caadi ah tusaale ahaan oo kale waxa dhigi kartaa ka soo qaado kale een helvetica waa by default midka iska qaadanayo een size ku waxaan si karnaa 4 pixel font weight kan waxaan si karnaa adiga bold oo kala dhigi karnaa far waaweyn ahaan in loo qoro intaan marka aan sameeyno rangareena fiiri waxaan arkayna in add new client ay isbedeshay font ay isbedeshay aadhehe muxuu ahaa een bold ay noqotay size ki u weynaaday ayaan arkayna font dhaxta waa bedeli kartaa meeshan waxa ka dhigi kartaa times new roman ayaa qaadan karnaa fiirada
تايمز نيو رومان هذا كذا كفيري وعارك إن فرت إيدي بدي شيء زوج جديد فرت أو تايمز نيو رومان ستايل كفرت إني نقطي إن وحكي كنا كسوق هذا كله فن حقها بوبي نيسا استعمالي كرتا روبوتو أيا استعمالي كرتا أوبشنز بدنا نجرو أو فونتيس كم قاعدوا ده هذا روبوتو كلا ده فيرنا روبوتو أكن وحارك إن فرت إني سيق روح بنات حقا روبوتو أيام كديني إن فرت ستايل كأما فونت فاميليا سايز كان 14 بيكسل ايو نقطة واوين اد نيو كلاينت و لابل كا ان بولد نوا فونت ويت كا ان بولد لغا ديگا يو مدو بدن لو سو يالي ولسو ويني ان ويت كا اما ان لو بصو داري انتان مركا ان قرنو ان وحاسمين كان ناب بطن كان ناكو بيينا تسال عانو كلا اما لابل كان ان مركا لان ياسو علنينا مش اد نيو كلاينت وحان كديغينا كسو قادو كلا ان نيم او كلا كديغينا فونت دنا بولد دو وحان كبدلينا نورمال ان نورمال ايان دنا بيكسل اس كان 14 اديغا 12 ان كديغينا وا يرينينا انتان كلا سيديسو وتا مر ولبا لا سوتو باك ميثود كواي لا سوتا او كما سو حريسو ان واخ كلا ما نان سمينين هدان فيرينو وحان اركينا label kala in lagu hoos qoray label ki add new client kaaso ah name name kana waxa uu sameyn karnaa dabcan inaan dhaxno en comma asino madama inputs ama entries aan gadaashiisa dhigeyno okay en name ka marka aan sameyno waxaan sameyn karnaa name kan input inaan u sameyno label aan sameyne text box that da maqash ama input meel user ku wax ku qori karo oo gelin karo magaca inaan sameyno ttk soo qaadanayna dot ayaa leenahay waxaan arkayna options ka badan entry ayaa akeena entry waa widget kale kaas oo ka saacida text box ama inaan sameeyo input user ku wax gelin karo entry si loo soo muujiyo ama waa inaan dhahna intee lagu daraa elementigan master window ayaa ku dareysa comma waa soo laabanayna comma das dot waxaan raacinayna pack function ayaa raacinayna banding kan waxaan siinayna adiga 5 pixel oo class ka siinayna sidaan marka aan dhahno waxaan arkayna hadaan daabacno in input meshal soo saaray oo yar oo user wax ku qori karo saa u jeedid input kan en wa mesh user ku gelinayo name ka ama magaca fontidan aad ay u yar tahay waxa sameyn karnaa ba fontidan soo qaadano waa u soo baas gareen karta copy hadii aan dhaho oo aan intriga ena ku beesti gareeyo tusaale ahaan oo kale pixelska adigana aan 10 pixel aan ka dhigo input ku isbedela size kiisa sa u jid input ka size kiisa waa u weynaaday fontan waa arkayna hadda xogaa marka user ku wax uu ku qoro si fiican uu arkayna dabcan size kan waa isbedelay intaan marka aan dhahno ena waa label ka koowaad oo user ku name ka weydiinayo saddex mar aan soo celin karnaa intaan hadaan copy dhaw tusaale ahaan oo kale oo aan mar labaad soo celiyo mar saddexadna soo celiyo en marka labaad meesha name ka aan ka dhigo tusaale ahaan oo kale en phone number marka saddexadna meesha name ka aan ka dhigo email intaan kalena options ka waxba ka bedelayno normal font en 2 pixel waxba ka bedelayno hadaa sidaan u daabacno fiiri waxaan arkayna elements badan in lagu soo daray kaas oo aan heysano markaan name option user ku name gelin karo en phone number option iyo email option inuu user gelin karo waxa inaga dhiman button user ka hadii button kaas uu ku dhufto en datadani la gudbinayo oo loo gudbinayo system ka si aan button kaas u sameeyno maxaan sameeyneyna en waxa soo qaadanayna ttk en library ama module ttkinta library ka tirsan dot markii aan dhaho fiiri option badana arkaysa laakin option ka hadaa arkaysid button ka mid ah button ka markii aan ku dhufto en waxaan haysanaa inaan button kan u gudbino intee elementiga lagu daraa option koowaad maxay tahay master window ga ama root window ga ku dareena okay en master markaan ku darno window ga text ga master kan lagu qoraayo maxay tahay tusaale ahaan oo kale en text ayaan leenahay parameter kaas ayaa u gudbinayna ama argument kaas waxaan leenahay waxaan ku dareenaa text tusaale ahaan oo kale magaca u bixinayna buttonka add button ayaan u bixinayna dot waxaan raacinayna pack function ayaan raacinayna padding keysna waxaan iska siinayna ilaa iyo en 5 pixel markaan sidaan dhahno waxaan arkayna
button in lagu daraya dan program karan gareyno mar walba rengreen program karan waa inaad dhahdid ugu window ga saw aragtid en button aan arkayna in lagu daro button kan size kiisa font size kan waxa bedeli kartaa laakiin ugu font size kan ma isticmaali kartid button ka uma isticmaali kartid su'aal aanu ka hadaa font size kan soo qaato oo aan dhaho font en u button ka dhigo oo aan inta dhigo waxa arkaysa error ku soo bixi doono hadda program kan aan gareeyo window ga ma arkayno because error ma shan yalla taaso ah unknown option font button ka sidaas uma style gareen kartid oo qaabkaas qaab ka duwan ayaa button ka u sameyn karnaa style kiisa muxuu u yahay inaan font dan ka bixino inaan dhahno font qaabkan uma gelinayno style hadaan rabno button ka waxaan sameynaynaa ttk inaan soo qaadano dot aan dhahno kadibna aan wacno style class kadibna aan wacno dot configure method method kaasoo aan u gudbinayno inaan dhahno en t button dhammaan buttonada waxa siisa en style kan si inaan dhahno qaabkan inaan u sameyno oo hadda dam program ka fiiri aan run gareeyo waxa arkayna size ki button ka inuu soo kordhay oo hadda uu soo muuqday hadda meeshan font the size ka aan ka dhigo tusaale aan oo kale een 20 hadda ka dhiga fiiri saaydu u soo weynana button ka soo jidid u soo weynada laakiin marno waxa ka dhigayna 10 pixel kaliya sidaan waxa lagu soo badhigay een xogti marka oo hadda waxa haysana een label add new client ino soo qoreysa option ama name label kale oo ah name input ina name ki inta gelin karno phone number ina name phone number ki inta gelin karno waxa uu noqdo inaan na email option haysano email ki inta gelin karno kadibna aan button haysano ugu button kan hadda wax ma sameynayo hadaan ku dhufto fiiri button kan wax hadda oo shaqo ah u sameynayo malahan laakiin si marka button kan uu shaqo u sameeyo oo hadii lagu dhufto xogtani loo gudbiyo iyo sidoo kale een hadii button kan tusaale ahaan oo kale een phone number ka oo kale in la gelin karo tirabis oo phone number ah toban godo kale in la gelin karo validation na sameeyno hadii tusaale email kana si sax ah loo geliyo waxyaabahaasna cashirkan cashirki xiga ayaan ku sameeyneyna button kan inaan ka dhigno een clickable button oo hadii lagu dhufto form kan daatidiisa system ku gudbinaayo system kaas daatidiisa marka lagu gudbiyana aan the database ku store gareen karno waxyaabahaas ayaan sameeyneyna oo cashirkan cashirki xiga ayaan ku sameeyneyna laakiin cashirkan muhiimadu guud waxa uu ahaa inaan ku soo baranay waa maxay tikinta library tikinta library waa een Python library oo ku siisa graphical user interface ku sameysa een waxa ayna siisa sa u jidid options kan tk class kaas wuxuu naga saacida in een root window in la ino sameeyo oo window gaasna waxa ino run gareysa main loop function root window waxaan ku store gareynay variable root een marka main function asaga ugu waceenana waa in la run gareya mar walba ay function kan shaqeysa si window gaas aan u aragno iyo events kaas dhacaya een waxaan create gareynay class oo la yiraahdo client vibe class kaas waxaan u gudbinay root window geena markaasna root window aan u gudbinay class kaas waxa ka aqbalay window gaas master oo ama window ama variable ka meesha aad dhigatid ayaa muxuu aha window gaas root window aqbalaya ama lagu store gareyna waxaan ka bedelnay title ka waxaan ka bedelnay geometry size ka waxaan ku darnay widgets ama elements ayaan root window ku darnay anagoo style yar yarna ku darnay oo aanan badinin complex kama dhigin wax adag kama dhigin simple waa si fudud hadda waxaan arkayna kaliya een labels iyo entries cashirkan marka cashirki xigana validation iyo waxaan sameeyneyna functions inaan class ka ku darno een kan ma dheereenaa marka meesha ayaan ku simaana kan xiga ayaa ino balan ah wabillahi tawfiq.